اولا الهي سبحانه وتعالى ما هذا ما علينا كذب وحنو ما علينا ان مدحونا دولدة فدرالك الصومالية مدنا حسن الشيخ محمود رئيس الوزراء الصومالية او اقبلي اركينا قوانصدين الدولد نمد ماشي اي كجرته يعد اصل قوه صونا مقعابي سراكيل كو هبون حلي قيدي يو وقت قيدي نكسو آدي كونا هبون مزولد الله مقعابي مدحونا حسن امهد علينا ان الهي سبحانه وتعالى كسكو وعلينا مدنا مدحونا اد بدو ما سنتاين maad celin kadib haqiiqo waxa ah gobolka gedo taageero weyn oo san hore dawladda ogolaan bay maanta waxa ka bilowday ka yelanaysa madaxweynaha tareenkiisana rag ba hore ka fuulayo ragii hore ka fuulayna waa la yaqaan cid isku day doonta inay musbaaro u dhigto hadaba ka wantooba tareenkaas waa dhaqaaqay shirka horana ka saaranahay wixii maanta ka dambeeyna waxaan cadeynaynaa dawladda federaalka awood ay lahayd mid ka sii weyn inay sii yeelan doonto cid kasto oo isku daydo inay maxal dhig jiray ka hor imaad iyo qalalaasa ka hor imaadana hadii aad yar yaalo waasi qana rag yaalo isku dhigoobin inta markaa ka soo baxo taliyaha ciidanka dawladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta waxaan leenahay hambalyo soo dhawaada ku soo dhawaada gacmo furan walaaltinimo kalgacayl iyo Soomaalinimo waa idinku soo dhaweynaynaa waxaan idinka ballan qaadaynaa insha Allah taala sida ugu wanaagsan uguna fiican inaa idin la shaqeynaa haddii Ilaahay iraado shaqo kasto oo dawladnimada wax taraysana waa ka shaqeynaynaa wixii maanta ka dambeeyana insha Allah taala waxay noqonaysaa in dawladnimadu ay sareeyso sharcigu uu sareeyo fidnada iyo musuqmaasuqa oo meeshaas ku haraa haddii Ilaahay iraado ka shaqsi ahaan dawladda Soomaaliya hal sano oo jirtay oo dhisneed qalbi ahaan kanba maxaa dhig jiray kuma qanacsanay laakiin maanta tareenkii shirka hore aan ka saarnay mar hadaan tareenkii shirka hore ka fulan cid walba ogtahay madaxweyne waxaan kaloo ku cadeynaynaa dawladnimada iyo dadka dawladnimada dunta oo amaanta iyo baad maxaa dhig jiray wax u dhiibatay waxaan hubaa amaanada aad maanta dadka u dhiibatay inay siday tahay ay u xifdinayaan waana la yaqaanaa meelaha amaanada loogu dhiibto sida ilaa haatan ay hoyaan dad isbedbedela maahan dad maxaa la dhihi jiray musuqmaasuq ka shaqeeya maahan dad shaqadoodii ayagoo haya haddana gadaal musbaaro ka dhiga maahan waa dad hore u jooda shaqadana maxaa la dhihi jiray aad ugu wanaagsan taas horta waa kuu cadeynaynaa waxaana rabnaa inaan kugu dhiirigelino aad baad noo maasan tahay insha allahu tacaala tareenkaadana wixii hadda ka dambeeya mid istaagaya maahan meeshii shan geer ay geli jirtay hadda wixii ka dambeeya soddon geer baa gelaysa xawaarihiisa soomaaliya dhan baa la yaabi doontaa haduu ilaahay raaco waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeya inaan isku raacno dowladnimada soomaaliya cid kasta oo hor istaagta waa cid adinka wax idin diidan shalay dowlad baa jirtay waan garab taagnayn waan la diraynay magac ayaa noogu baxay maanta midaan oon shirka hore ka saarana ciddii ka hor imaada shal carabka ahayda maanta kurkaan ka jarayna haduu ilaahay raaco ciddan boo ka hor imaan kartale ma jirto waxaan carabaa fariin adag inaa u dira nimankan hadda meeshaan maxaa la dhihi jiray jamaadaha abaabulayo adiga rag baa shalay hortiin isku dayay dowlad baana ka jawaabtay dowladda ka jawaabtayna waatana maanta shirka horena rag baa ka saaran war soomaaliya wax maqla dhagihiinana wax u sheega indhihiinana wax akhrista warjooga intaasaan rabaa iyagana inaan dhaho saaxiibada inaan ku fogaado ma rabo mucaaradnimo iyo maxaa la dhihi jiray waa arkaya kuwa saaxiibada oo xalay facebook ka hadlaayo dhahayo maxaa la dhihi jiray ii sheeg dowladda xagee la wadaa iyo ceel bay ku dhacday war shalay salaanta sidii lagu siinayay markii qoryaha baadka ka jabeen rag ay ku salaamayeen maanta markii raggii raggooda lasoo magacaabay inaad tiraha dowladnimada ceel bay ku dhacday taadan ay sax ahaatay wax la aqbalaya maahan ka aqbalaysa ma jiro tareenkan annagaa shirka hore ka saaran yuusuf ku jirina walaalow ka laaho